الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن داوديال meel kasto aad joogtaan waa mar kale iyo Somali TV oo maanta idin soo gudbinaysa barnaamij aan ugu talagalnay in aan kaga hadalno arrimaha Puntland haddaba barnaamijkan waxa uu toos uga imaanayaa daawadayaal Lakeview Hall oo ku yaala magaalada Minneapolis oo lagu qabto xafladaha gaarka ah iyo kuwa guudba waxaad ku qabsan kartaan xafladihiina dhinaca arooshada haddii ahaan lahayd martida timaada magaalada ama haddii ka socdaan maamul ama haddii ka socdaan aqoon-yahano haddaba barnaamijkan oo maanta Somali TV idin soo gudbinayso waxa martibka oo magaalada jooga wasiiru dawlaha wasaaradda dalxiiska iyo deegaanka ee Puntland Soomaaliya isagoo oo maanta ay weydiin doonaan su'aalo dadweyne ka socda gobolada Puntland iyagoo oo wasiirka kula kulmay magaalada Minneapolis barnaamijkan la socda daawadayaal waa barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka waxaan halkan idinka xiriirinaya anigu Awil Nuur Shiraac barnaamij soo saaro waa siyaasi Ciid Saalax dhinaca farsamadana waa Maxamed Ali Xuseen kulanti wanaagsan mar labaad meel kastoo aad joogtaan waad mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalka barnaamijka aad maantay Somali TV ka soo gudbinayso Lakeview Hall Minneapolis waxaan ugu talagalnay wuxuu ahaa wasiirka oo marti ku ah magaalada lana weydiiyo xaaladda ka jirta waddanka ugu horeyn wasiir su'aasha ugu horeysa oo aan ku weydiinayo waxa ay tahay wasaaraddaada iyo waxqabadkeeda بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله runtii wasaaradda deegaanka ee Puntland waa wasaarad cusub waxa la aasaasay 3 sano ka hor xaqiiqdiina ma jirin hore maamuladii ka horeeyay maamulkan ma sameeynin maamulkan markuu ku baraarugay dhibaatooyinka haysta deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya ayuu wuxuu garowsaday inuu sameeyo wasaarad gaar u ah deegaanka Puntland runtiina intii hadda ay wasaaraddu shaqeynaysay waxyaabo aad iyo aad u fara badan ayaa la qabtay waxaana soo baxay dhibaatooyin xaqiiqdii u baahan wax weyn in laga qabto haddii ahaan lahayd dhulkii oo deegaankii burburaya haddii ahaan lahayd dhulkii oo la xaalufinayo haddii ahaan lahayd baddii oo la xaalufinayo runtiina waxyaabahaas waxa weeye dawladda kaliya wax kama qaban karto haddaan shacab iyo la isugu tegin dawladba waa arrin runtii danger ah oo red flag ah oo u baahan shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba inay ku baraarugaan dhibaatada haysata deegaankooda waxa kaliya laga yaabaa in dadku ku baraarugsan yihiin dagaaladii iyo say dadku u aafeeyeen iyo waxyaabihii ka dhashay iyo laakiin taas waxa ka weyn oo maamulka Puntland qayladaan ka diraya dhibaatada haysata deegaanka sababtoo ah dhulka markii la xaalufiyo wuxuu noqonayaa meel aan wax allaha abuurtay ka soo baxaynin marka badda la xaalufiyo waxay noqonaysaa waxaan dadka wax ka helaynin markii ugaadhi la dhameeyo dhulka wuxuu noqon dhul aan qurux lahayn marka in laga fakaro oo sida saameynta deegaanka nagu reebay looga fakaro saameynta deegaanku yeeshay runtiina aad iyo aad waxa arinta ugu mahadsan madaxweynaha Puntland oo garwaaqsaday dhibaatada deegaanka haysta kadib wasaaraddu sameeyay waxqabadkeena insha Allah taala meelo badan baa laga arki doonaa haddii aadan ka dhigo waa mahadsantahay daawadayaal haddaba sida aad ka waraysaan wasiirku waxa uu si guud u dulmaray deegaanka iyo dhuxusha marka haatan waxaan rabaa inaan weydiiyo Saleebaan Maxamuud Saciid Doodaadi wasiir waxa jira muddo badan in ay dhinaca dhuxusha xaalufin badan ku socotay tan kale badda oo kalluunkii aad loo gurayo ta saddexaadna nuclearka badda qashinkiisa lagu shubo arrimahaas maxaad naga siin kartaa oo aad warbixin maanta u soo gudbin kartaa dadweynaha kula jooga aad baa mahadsan tahay Awil runtii haddaan ka hormaro dhuxusha xilligii hore waxaa la dhoofin jiray maalin walba maraakiib loo raro waddanka dibadiisa oo dhuxul lagu daabulayo laakiin shacabkii markay baraarugeen oo dacwo badan keeneen oo maamulku baraarugay waa la joojiyay wixii alla wixii dhuxul la dhoofinayay waxa kaliya hadda soo haray dhuxusha dadku ay isticmaalaan iyadana maamulku wuxuu habeenayay maalin ka tashanaya sidii loo heli lahaa wax bedela oo alternative ah oo dhuxusha lagu bedeli karayo maadaama dadkii dhuxul la'aan aysan nolosha suuroobayn wax lagu kordaan la helin wax ma suuroobayaan systemkana waa wadnaa dhuxusha lagu joojinayo iyo wixii lagu bedeli lahaa gacanta lagu hayaa insha Allah taala waxaan rajaynaynaa shacabku hadayna la fahmaan in maxaan ku iraadaa dhaqso hawsha guul loo gaaro laakiin Soomaalidu waxay taqaanaa arka jiridoon qofkii dhuxusha wax ku karsan jiray lagama dhaadhicin karayo in la yiraahdo wax kale wax lagu karsan karaya marka deestaas waqti nagu qaadan insha Allah sanad iyo laba gudahood in dhuxul dambe aan Puntland laga isticmaalin oo dhirtii la joojiyay insha Allah taala ka shaqeynayna waxa kale oo iyadana muhiim ah haddaan ku noqdo xaalufinta dhulka waxaa jirta dhulkii oo dhan waa burburay runtii dooxooyinkii ramaga lagu maali jiray ay wiilasha kula dami jireen kulliina intiina waaweyn garanaysaan maanta waxa boholo aan xooluhu daaqin
aan daaq ka bixin oo eber ah sababtoo ah markii dhulkii uu go'ay biyihii baa waxaa ku dhacay goal erosion ciiddii baa tagtay kadibna biyaha maray kadibna godad bay noqdeen wax nolol ka suuroobayana ma jiraan dhulkii dooxooyinka oo dhanna boqolkiiba 50 waxa dhigi karnaa waa baaba'san yihiin sidoo kale badii waa ka warqabtaa nuclear wastiga lagu soo daabulayo waxaa jirta haan aad iyo aad u weyn oo xilligii tsunamida soo baxday oo deegaanka quulolo la yiraahdo soo eel ka tirsan ka soo caariday oo nin markuu arka haantaas soo baxay dusha ka saaran yahay oo uu rabo inuu furfurto ama uu jeexjeexdo oo wuxuu rabo aduu ka samaysto laakiin waxa ku dhex jira waa nuclear waste haddii bahashaas ay dilaacdo ay neefsato waxaa laga yaabaa 200 oo sannadood inay ilmaha dhalanaya iyo kuwa dadku jira saameyn ku yeelato waxaa suuragal ah in ay haanta hadday qaraxdo ay dhashaan ilmo 5 indhood leh iyo kuwa 20 dhagood leh iyo kuwa 3 lugood leh iyo waxayna dhashaan baa suuragal ah runtiina waa wax laga naxo oo deegaankii inaan maaragtay aan u dhaqamano oo aan bal dib u xusuusano waa meeshaan ku dhalanay waa meeshaan ka nimi waa meesha aan xisaabsanayno waa meesha aan biri ku noqonayno waa meeshaan fikirka ku qaadanayno haddii aanan ka fikirin waxa way cid nooga fikiraysaa ma jirto bini aadamkuna qof ku haga guriga ku xaqaya ma jiro adigu xaqan haddaadan fahmin inuu xaq u baahan yahay cid ku garanaysaa ma jirto anaga la karaa marka inaan deegaankeena u fikirno dhibaatada haystana ka qabanno oo aan isugu tagno wasaaradda kale wax ma qaban karto dawladdu wax kama qaban karto haddaan shacabku la shaqeyn marka wada jir dalkeena wax u qabanaa loo ka baahan yahay daawadayaal sida aad ka waraysaan barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano iyo dhalinyaro iyagu degan magaalada Minneapolis oo qurba joogta waxaan ku bilaabayaa oo su'aal qaba Cabdullaahi Dheere oo ah aqoon-yahan indheeya siyaasadda geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya Cabdullaahi su'aashaadii waa ku fasaxantahay waa mahadsantahay Caawil saacadul wasiir waa ku soo dhaweynaynaa Minnesota aad baan ugu faraxsanahay wasiirkii ugu qiimaha badnaa wasiirada Puntland oo aniga ahaan aan isleeyahay wasaaradda dabeecaddu waa wasaaradda ugu macnaha badan waxa Soomaaliya ka jira inaan noo timaadid waxaan rabaa inaan su'aal ka raaciyo adiga hawshaada iyo wasaaraddaada waxaan rabnaa inaan ogaano qiimaha ay u leedahay Puntland wasaaraddan inaan noo jeegtid budgetka wasaaraddaada waxaan kaloo rabaa inaan ku raaciyo su'aashaas maadaama ay 3 sano jirto hadeer wasaaraddaadu ayna ahayd wasaaraddii ugu horeysay la sameeyay inaan noqoto relationshipka aad leedihiin adinka iyo dawladda federaalka wasaaraddaada iyo dawladda federaalka aan noo sheegtay waa mahadsantahay haddaan ka hormaro runtii wasaaradda deegaanku intii la sameeyey budgetka soo galay iyo waxay qabatay runtii waxaa moodaa inay wasaarado dhowr iyo 10 sano jiray ay ka dhaqaalo badan tahay arrintaana waxaa sababaya muhiimadda deegaanku u leeyahay ummadda sababtoo ah ilaahay markuu ummadda abuurayay ummad walba meesha ku abuuray wuxuu ugu diyaariyay wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay anfacsan lahaayeen iyo waxay ku noolaan lahaayeen sidaa darteed adduunku walwal aad iyo aad u fara badan bay ku haysaa deegaanka dhibaatadiisu ay ku haysaa sida ka warqabtaana waxaa lagu daray waxaan leedahay millennium goalka deegaanku ku jiraa in budget badan qaramada midoobay iyo ay ku bixiyaan waana lambarka afraad marka laga reebo cudurrada iyo waxa marka laga tago runtii marka maamulka ama madaxweynaha Puntland uu ku baraarugay dhibaatadaas oo wasaaraddan sameeyay oo dhaqaale badan lagu bixiyo ayay sababtay sidaan ka warqabnana hadda Puntland waxa loo fargelay almost lacag 60 milyan oo euro ku dhow 25 milyan oo euro ka mid ah wasaaradda deegaanka iskale si waxa looga qabto dhibaatooyinka jira runtii marka waa aad iyo aad bay maaragtay u fiican tahay rajo fiican waan qabnaa laakiin haddaan shacabku la dareensanayn dhibaatada maamulku dareensan yahay waxba ma ka hagaagayaan midda kale haddaan ku noqdo deegaanka Puntland iyo federaalka xiriir ka dhaxeeya runtii xiriir ka dhaxeeya waa xiriir weyn baa ka dhaxayn kara laakiin wali maadaama federaalku cusub yahay oo hadda la aasaasay oo wasaaradihiisii wali dhismihii ku socdo xiriir toos ah oo hadda aan wali yeelanay runtii ma jiro laakiin insha Allah tacaala waa rajaynaynaa ka wasaaradahan inaanu ula xiriirno inaanu iskaashano waxa laga yaabaa hadda xamal inaan sii maro oo aan dhibaatooyinka deegaanka Puntland wixii dawladdu ka qaban karto aan ka wada hadalno insha Allah tacaala xamar tagana waa rajaynaya insha Allah tacaala aan kala kulmo cid ay hawsha qaabilsan tahay inaan waxba naga xumaan deegaanka waa naga wada dhaxeeya inaan waxba naga xumaan insha Allah tacaala waa rajaynaya dilaan kadib مساعدة وزير آد بعد ما صنتاي هدي أي جرتو عد كلو لنا وزارة يعني وزيرك واحد سؤال وقفتها فضلا كسر دو أبشر بالسيلات بالإيرة هذا وحكنا يقول بتشوكت الريد
puntland ee ku nool waddankan maraykanka khaas ahaan state Minnesota in Minneapolis mid aan kugu darayaa waxay tahay aniga oo kaliya waa wax yar oo kooban dhowr jeer aan waddanka tagay inta aad sheegtay waa runta maxaa ka qabateen waxyaabaha la yiraahdo plastikada ama bacda oo aan ku arkay waddankii in ay dhib badan ku hayso dooxooyinka nugaal ama dharoor ama afarta dul oo qardhood marka agteed ama boosaas hadda xeebteeda tagtid waxaad arkaysaa geed kasta oo dhulka ku yaal bac abaasuran taa maxaa ka qabateen runtii aad baan u mahadsan tahay waxaan dhihi karaa su-aashaas waa iga hoos baxday inaan markii hore ku daro warbixintayda xaqiiqdii dhibaatada bacdu ay ka hoose deegaanka wax ku hayaa ma jiraan wasaaradda deegaanka waxay samaysay survey ballaaran oo bacda markaan aragnay meel walba inay taallo geed walba inay saaran tahay bannaankii yaacsan tahay baadiyihii ay tagtay ayaan baaritaan aad iyo aad u ballaaran samaynay waxaan ogaanay dhibaatada koowaad ee deegaanka dhibaataynaysa dhibta ku haya ama baadargaraynaya inay bacda tahay barnaamij baan ka diyaarinay waxaan geynay golaha wasiirada aan u geynay kadibna way ka wada doodeen madaxweyne Faroole wuxuu soo saaray oraah runtii aad iyo aad u dheer oo ah waa wareey bacda iyo caagu sun iyo cudur bay sidaan sababta saa u leeyahay waxaan ogaanay inay 9 cudur ay bacdu keento markaan research aad iyo aad u fara badan keenay waxaan ogaanay bacdu inay wax alla waxa dad la daabulayo ee kansarka laga helayo ee dhalmo la'aanta laga helayo inay bacdu sababto researchka markaan ogaanay wasaaradda golaha wasiiradu ay isla qaateen golaha baarlamaanka loo gudbiyay iyagana waa la qaatay waxaa la soo saaray sharci bacda gaar u ah oo la oranayo 1 January bishii hadda maanta 6 ah kowdeedii in bacda Puntland laga isticmaalin weli wuu socdaa qorshihii laakiin waxa markii la xilli loo qabto markii ma dhaqan galayaan laakiin inay maalmaha soo socda insha Allah taala dhaqan galaan ayaan rajaynaynaa waxa kale madaxweynaha Puntland amar ku bixiyay 1 Febraayo sanad walba inay noqoto maalinta nadiifinta deegaanka Puntland ama baxa laga nadiifiyo ama wax kale laga nadiifiyo ama qashin laga nadiifiyo in deegaanka la nadiifiyo 1 Febraayo sanad walba iskuulada fasax yihiin dawladuhu fasax tahay xafiisyada shaqaynaynin lagu mashquulo si deegaanka loo nadiifin lahaa sababta waxaynu baranay in la yiraahdo maalintii nadaafada iyo maalintii faraxalka iyo maalintii hooyada deegaankeena waa baabaasan inaan deegaankeena u fakarno oo aan maalin siino runtii waa wax aad iyo aad u weyn oo maamulka Puntland hadda jira ku amaanan yahay insha Allah taala wax badan baa laga qabanaya shaqadeedana way socotaa wax badan insha Allah taala marka aad noqotid waxaan rajaynaynaa inaad indhaha wax fiican arkaan diilaanka ka dhigo magacayga waxa la yiraahdaa Cabdulqaadir Dhifuje طبعا waa reer Puntland baan ahay aad bay maartay aan u dareynaya maartay wasiirkana si gaar ah saaxiib ahayn Saleeman hawlo badan halkan aan ka soo maray oo guudna way jireen waana aad baan maartay aan ugu hambalyeynaya maartay xilkan iyo jagadan loo dhiibay anigu laba su'aalood baan rabay horta mid waa midaas bacda la xiriirtay iyo qashinka dhulka markaan tagay horta dhulka waan soo jeclaaday waa ka soo helay in budaan ka maqnaa laakiin waxyaalo badan oo hawl badan u baahan baa jiray oo maartay laga qabto kulay wax badan oo la qabtayna waa jiraan waxaa kamid ah wax bacda la xiriir oo qashinka ah oo markaad wadooyinka haysid from gaalka aad ka baxdid anigu ilaa garwaan ku ekaa oo ma sii gudbin laakiin qashinka waxaad moodaa inuu meel walba especially wadooyinka laamiga dhinacyadiisa inuu aad u daadsan yahay waana garan karaa in arintaas ay arin gobol ay jiraan degmooyin jiraan dabcan meeyir jiraan oo ay iyagu hawshaas ay gaar u leeyihiin laakiin kulay meel bay adinkana idinka soo galaysaa waayo deegaanka ay dhibaato u geysanayaan iyo dabeecadda taas waa mid weeye waa hawl u baahan oo aan rabay inaad waxaad kulay waxaad hadda sharaxaad baad ka bixisay midda labaadna waxa weeyaan xagga dhiraynta hadalkaad ku sheegtay daayto in dhir badan la jaray oo dhuxul iyo waxa loo jari jiray inkastoo tilmaamo laga qaado la joojiyay laakiin waxaan jeclaan lahaa inkastoo iyaduna ay khusayso sidaan u sheegay nimanka maartay mayorska ama governorska especially mayorska in ay maxaan ku yiraahdaa waxaan jeclay magaalooyinka markaan soo arkay dhirayn bay u baahan in la dhireeyo magaalada waana waxyaalaha bilicda iyo maartay soo saara waxay u baahan tahay seerooyin la xiro ama dhul xataa يعني حول داق الله حرة أما داق بيان الله حرة أنت الله حرة حتى نر لجو بيره أو أنت السرقة لجو هذا نر تصل إلى ما تكوا ويناته سيدي مارتي جرجينوين كأكله يعني وضع كان أيمي تشوفنا أكله دول مارتي لا بحول وضع الحصة مركب الله إن فكر كاس مساحة إنه كترت إن دون سنين مارتي أنت أصلا شعران لابلين وحكوا السلام عليكم ما سنتي
aad baa u mahadsantahay Dhafuje. Runtii dhirayntu maamulka Puntland wuxuu u yahay priority koowaad maadaama ay ka warqabto dawladdu iyo wasaaradduba in dhir badan la xalufiyay. wasaaraddu waxay samaysay meelo nursery ah oo dhirta lagu beero oo laga qaato ilaa 5 xarumood bay samaysay oo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo tuulooyinka yar xataa waa la gaarsiiyay. runtiina waxa laga yaabaa bishii in laga qaato ilaa iyo dhowr kun oo geed. waxa laga yaabaa hal qof oo beer samaysanaya inuu 400-500 oo geed qaato ayaa suuragal ah. marka runtii waa hadda waxa kala socota meelihii boolaha ahaa in laga joojiyo biyihii jarayay meesha u soo mariyay in la xiro. marka la xirana dhir lagu beero inta wasaaradda gacanta ku haysa nurseryyaashaas loo sameeyay. insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay uu waqtina siiyo in aanu ka dhigno dadka reer guuraaga ah iyo dhibaatooyinka dadka haysta iyo waxaasoo inay yaraadaan oo la sameeyo dhaamam biyo-xireenno ah. biyo-xireennadaasna loogu talagalo meelo gaar u ah oo forestry ah oo 3 kilomitir square ama 2 kilomitir square ah oo dhir kaliya lagu beero oo markay baxaana dadku ay maaragtay danahooda u dalxiisaan oo ku ciyaaraan oo wax labaan ku samaystaan. marka runtii waxaa jira meelo biyo-xireennadaas jira waxaa jira maaragtay in xataa hadda mashruuca u raadinayno inaanu yarayno reer guuraanimada oo dadkii guuro iska hayaamaya ay yaraadaan. sababta qofku intuu reer guuraa yahay muwaadin ma ah. marka qofku uu deegaan yahay barmad yahay ayuu muwaadin yahay codkiisa la heli karayaa cid dooran karayaa. laakiin qofna maanta Puntland jooga birina Ethiopia jooga saadamana Kenya jooga de ma Kenyaanba ama Ethiopia ma waa Soomaali cid garanaysa ma jirto. marka bal inaanu dadka hold garayno oo aanu qabanno oo loo sameeyo meel qaabka u noolan lahaayeen ka shaqeyno dawladda maskaxdeeda ku jirta insha Allah waan ka shaqeynaynaa. laakiin waxaan ka codsanayaa Dhafuje adiga iyo reer kula midka oo dhibaatada soo arkay maadaama aad aragteen adduunku si u nool yahay iyo sida qashka loo guro iyo sida dadku maartay waddankooda nadiif u yahay inaad waddanka ku soo noqotaan oo fikirka musliimka aad haystaan dadka uga faa'iideystaan si iyagu u dhow maartay ay dareenka idinku jira ay la sheer gareeyaan. aad ma mahadsantahay. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. danjir Cabdullaahi Cabdicaziis wasiir oo ku soo dhaweynaa Saleebaan. saddex su'aal baa isku raacinaya insha Allah. su'aasha koowaad waxa waaye maamulka Puntland wax xiriir ama la subiyay foreign-ka dawladaha dibadda khaasatan wasaaradda beeraha iyo deegaanka. number 2 arintan hadda ka soo cusboonaatay Kenya maamulka Puntland maxay uga talagaleen shacabka Soomaaliyeed ama khaasatan dadka reer Puntland ee degan Nairobi maxay uga talagaleen. midda saddexaad ma jirtaa wax qorshe ah hadda oo dawladda federaalka wafdi aad u direysan oo ka socdo maamulka Puntland si maaragtay arrimahan dhibaatooyinkan deegaanada Puntland ka jira ama whatever Soomaaliya oo dhan ka jira inaad kala hadashaan. runtii aad baa u mahadsantahay Cabdicaziis. dantii u horeysa ku hormaro wasaaraddu meelo badan bay tagtay runtii. anu hadda wasaaradda waa ku cusbahay laakiin rag iga horeeyay baa jira oo meel walba u maray inay u tagaan wasaaradda mashaariic badan ay soo dhiraan oo taas waxa way hawsheedu waa way meelo badan baa la tagay runtii. midda kale arinta ka soo cusbaatay Kenya waxaan u qaadanay dadka la celinayso. insha Allah ta'ala kulliba intaan soo maqnaaba hawshan bilaabatay laakiin mar walba maamulka Puntland waxa ka go'an inay muwaadiniinteeda gacan ka soo u fidiso. waxaan maqaalay ugu insha Allah ta'ala sidii qaxootiyaasha loo soo dhaweyn lahaa in abaabulkeeda lagu jiro. marka insha Allah ta'ala hawshaasna maamulku wuxuu ku qabanayaa maamul shacabka sida yacayaana ma jiro. marka insha Allah ta'ala iyadana wax badan baa laga qabanayaa. tan federaalka kullu anu hadda xamar baan u socdaa waxa laga yaabaa 3 maalmood 4 maalmood sii joogo waxaan ay go'an inaanu cidda wasaaradda federaalka u qaabilsan deegaanka inaanu is aragno dhibaatada Puntland haysta Soomaaliya way haysataa inaan bal sidii wax looga qaban lahaa u ka sheer gareyn iska ka wada hadalno wixii ay ugu kordhin karayaan aan ka wada hadalno. marka insha Allah ta'ala anigaaba u socda oo insha Allah federaalka gaariya dilaadan ka dhow. maxamed cali xuseen waxaan ahay nin Puntlander degan gobolka Minnesota. jalwastir waxaan ku weydiinayaa laba arrin ka shaqeysay ahayd nuclear-ka badaha. nuclear-ku waa sun khatar ku ah bini'aadanka oo sidii aad sheegtay marka waxaad rahaanba waxay ka soo caariday degmada Ayl area-deeda. maxaad ka qabateen
maamul ahaan shacabku maxay ka og yihiin mid waa midaas maxaase adduunka aad ka weydiisateen in la idin kala nadiifiyo ama ay idin kala qabtaan adduunyada sida UN-ka iyo dowladaha horumar midda labaad deegaanka shacabku maxay ka qabaan inaad wacyigelin ku samaysaan oo shacabka u sheegtaan intee in leeg baad baraarujisaan shacabka oo kala hadashaan idaacadaha ama shirar inaad u qabataan ama u sheegtaan arrintaas maxaa kala aad baa umahadsan tahay horta runtii dee qof walba uu fahmayaa Soomaaliya tabarteeda ama federaalka ha ahaato ama Puntland ha ahaato tabar weyn ma jirto ciidan badeed oo wax ilaalinaya ma jiro shacab isxilqaamay oo awood leh oo wax cabinaya ma jiro laakiin wax walba isxilqaam bay u baahan yihiin dawladdu waa isxilqaantay wixii tabarteedana waxba ma aqranayso insha Allah tacaala markii hamaha inay soo caariyeen oo Soomaaliya oo dhan suntii ay soo baxday shay kuma jiro waxaana marxaati nooga ah dadka uu soo daabulayo maaxay oo imaanayo sanad walba uu keenayo oo dadka isku dhagan iyo dadka meel ay ka saxradan lahayn iyo dadka maarad waa astaan nuclear wastiga inay wadanka ka jirto maaragtay allergic dad xeebaha degan oo dhan mar allergic baa ku dhacay dadka dhan ku dhacay marka kullayba suntii way jirtaa wayna faaftay wadankeena way ku jirtaa laakiin haanta iyadoo badi koonfurna waa lagu arkay soonaha marka iyo dhowr goorba hamood baa lagu arkay waaweyn Puntland way ka soo baxday marka dawladdu wax alla waxay qaban karto ma aqranayso wax walba wixii ay qaban karto waa awoodeeda ma aqranayso midda kale dawladdu hadda waxaan waday barnaamijyo dadka lagu wacyigelinayo oo dhuxusha inaan la jarin iyo inaan dhulkii la xirmaysan oo dhulkii aan qof iska qaadan iyo waxyaabahaas oo dhan hidihi dhaqanka dadka lagu dhiirigelinayo iyo barnaamijkaas oo dhan hadda waxaan ku wareejiyay qodobada idaacadda Soomaali TV iyaga insha Allah dadka ku wacyigelin doona Soomaaliya way ka socotaa midda kale wasaaraddu seminaaray qabataa dadka ay ku wacyigelinayso muhiimadda deegaanku leeyahay iyo haddii dhibaatadu ay sii socoto waxa laga faa'iideeyo iyo sidii looga hortagi lahaa iyo sidii faa'iidada dhulku leeyahay looga faa'iideysan lahaa marka seminaaraha socda maalin iyo habeen iyo meel walba seminaar lagu qabanaya wacyigelintu waa socotaa idaacadaha ka socotaa insha Allah tacaala waxa way hawshaas waa wax fiican baa laga qabanaya magacayga waxa la Faisal Jibriil waxa dhowr jeer tiray dadka in la wacyigeliyo wacyi wasaaradda waxbarashada iskuulaadka Puntland ciyaalka ku jira oo soo kacayo wadanka furuujkiisa qabadaya inaa soo bartaan dawladda inaa bartaan inuu leeyahay ciyaalka ay leeyihiin wadanka iyo ciidda iyo dhulka inay hadhowda isii qabiil ahayn oo deegaanka ay leeyihiin oo dawladda ay shakhsi lahayn oo wasiirka oo shakhsi ahayn dhulkooda inay baraan oo ku soo aabisan ilaa ay heer future ay ka gaaraan su'aal waa taas iga tahay doctor aad baa umahadsan tahay runtii waxaan hadda gacanta ku haynaa runtii in manhajka waxbarashada Puntland lagu daro qayb environmentiga ah ilaa iyo dugsiga hoose ilaa dugsiga sare ilmuhuna uu barto deegaankiisa iyo wax la gudboon marka wali nooma hirgelin laakiin insha Allah tacaala inaanu hirgelino baan ka shaqeynaynaa si ilmuhu ay ugu baraarugaan aad baa umahadsan tahay Puntland haatan waxay u gudbaysaa isbedelkaas oo loo yaqaano xisbiyada kaasoo ahaan doona mid lagu soo doorto madaxweynaha codka loo yaqaano one man vote haddaba Puntland waxaa la aasaasay daawadayaal 1998 waxaana loogu magac daray state-ka maanta loo yaqaano Puntland waxa ay ka kooban tahay gobollo badan waxaa ka dhacay doorashooyin waxaa ka dhacay kacdoon siyaasadeed intaasoo dhan waxay kaga soo gudubtay muddo 14 sano ah haatan waxaa ka jirta dawlad uu hogaamiye ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole madaxweyne ku-xigeen uu ka yahay Cabdisamed Cali Shire haddaba Puntland oo sharcigeedu ahaa doorashadeeda hab qabiil kaasoo ku salaysnaa awood qaybsiga Puntland maanta qaabkay u gudbayso waxaad ka garan kartaa siyaasadda iyo habkay u socoto wasiirku waxa uu ka mid yahay xisbiga ay dawladdu ku dhawaaqday ee la yiraahdo Horseed xisbigaas oo ah xisbigii ugu horeeyay ee dawladda Puntland ay ku dhawaaqdo haddaba waxaan rabnaa bal inaan maantay ka qaadano warbixin sida isbedelkaani dadka reer Puntland uga qayb qaadan karaan wacyigelin intee la eg bay ka haystaan habkii qabiilka qaabka loogu gudbayo dawladdu ma u diyaarisay dadka haatan ku nool gobolada Puntland ama dadweynaha Puntland ma ka dhaadhicisay qaabkan inuu yahay qaab dhismeed oo dadku ay u noqon karto mid ay ku soo doortaan codkooda oo xora hadda runtii sidaan ka warqabno wax way abuurmaan waxa la abuurayana qorshe laga leeyahay Puntland waxaa la dhisay sida cawlu sheegay 1998 bishii August 1 ayaa lagu dhawaaqay
xilligii la dhisayay waxaa loo sameeyey dastuur ku meel gaar ah dastuurka ku meel gaarka waxaa loogu sameeyey inta la helay dastuur rasmi oo Puntland leedahay in lagu dhaqmo sidaan ka warqabno wax lagu qaybsaday qaab beeleed baa wax lagu qaybsaday wuxuuna qorshuhu ahaa in si qaabka beelaha loogu gudbo la sameeyo dastuur rasmi ah iyo xisbiyo loo gudbo xilligaas ayaa shaqanteeda soconaysay waxaa marka muhiim ah in la xuso in isbedel yimaado oo dastuur rasmi ah la yeesho waxaa soo bilaabay maamulka Cabdullaahi Yuusuf waxba kama qabsoonin waxaa soo bilaabay maamulka Cabdi Muuse guddi buu u saaray ka shaqeeya oo soo dhiraandhireeya sidii xisbi dastuur rasmi ah ay u yeelan lahayd Puntland guddigii u saaray meel bay soo gaarsiiyeen qoraal aad u fiican bay ka diyaariyeen waxayna ku qoreen habkan ah in xisbiyana la sameeyo waqtiga madaxweynaha iyo madaxweynuhu ay noqdaan 5 sano bay u sameeyeen iyadoo aan dhammaystirin Cabdi Muuse maamulkiisa dhammaystirin ayaa Cabdiraxmaan Faroole yimi kadibna meeshii uu ka amba qaaday waana la dhaqan galiyay wuu hagaagay markaa dastuur waa dhammaystirmay maalinta dastuurku dhammaystirmay ayaa markaa waxaa bilaabatay in la laalo dastuurka ku meel gaarka ahaa laguna dhaqmo dastuurka rasmiga ah sababtoo ah suuragal maaha inta dastuurka inta la approve gareeyo in meel la dhigo la yiraahdo muddo aan sugno waa in lagu dhaqmaa marka la approve gareeyo waana la approve gareeyo cod baa loo qaaday ergooyin baa yimid intaas oo 480 ergooy oo Puntland laga soo xulay way approve gareeyeen maanta marka waxaan dhihi karnaa dastuurkii rasmiga ah baa yaala oo Puntland oo qof walba oo reer Puntland xuquuqdiisa sheegayay kan shacabka ah iyo kan wax ah iyo kan siyaasiga ah iyo kan xisbiga leh kulligood xaqooda sheegayay kan shaqaalaha ah wax aan ku qorayn malaha marka maadaama qof walba xaqiisu cad yahay in lagu dhaqmo inaga inoo fiicanta waxaa ku cad oo ku qoran qaabka xisbiyada loo furanayo marka xisbi la furto waxa ay xaq u yeelanayaan iyo waxaysan xaq u lahayn waxaa ku cad shuruudaha laga rabo cidda dastuurka dooran xisbiga furanaysa waxaa ku qoran xilliga kala guurka ah sidii loo dhaqmi lahaa waa kumbuleed waa dhammaystiraya marka waxaan dhihi karnaa siyaasadda hadda xilliga Puntland ka jirta waa dad aaminsan in sharcigan aan dabaqno si aan qabiilka u gudubno iyo dad aaminsan in aan sharciga lagu dhaqmin si aan qabiil ugu dhaqanno marka anagu ka maamulahan waxaan aaminsanahay nimanka ku dhagan sharci ma rabno inay rabaan qaabkii hore oo wax loo dooran jiray wax loo doorto marka halkaas kullu basaasaan u aaminsanahay wasiir aad iyo aad baad u mahadsantahay ma jirtaa cid su'aalka weydiinaysa magacay waxa la dhahaa Saacadiyo Salaad Xaaji waxaan ahay reer Puntland dadka magaaladan deganna waa kamid ahay su'aasha koowaad oo aan qabo waxay tahay oo wasiirka weydiin wasiir horta marka hore ku soo dhaweynaya salaamaan oo ku salaamaya su'aasha koowaad aan qabo waxay tahay wuxuu hadda ka hadashay in xisbi la sameeyay xisbiga laftigiisa aan su'aal ka qabaa xisbiga la sameeyay waxa tiri wuxuu qof walba u siinayaa xuquuqdiisa gaarka ah waxaan ogahay inay ku jirto dastuurka qodobka 14aad oo ka hadlaya xuquuqda xornimada waana midda ugu horeysay oo uu dawladdu ay maaragtay ay ku xadgudubtay oo ay xirxirtay odayaal dhaqameed waxay xirxirtay dadweyne oo shacab ah nin indhool ah dadkii ugu horeysay oo dadka ay ku xadgudubteen marka maxaa ka qabtaa qodobka 14aad oo xisbiga uu ugu hormaray oo nacam dastuurka Puntland oo ku qornaa السلام عليكم سعدي aad baa u mahadsan tahay horta runtii dastuurku shacabka reer Puntland xorriyad buu siiyay xorriyaddu qofku wuxuu haystaa intuusan khalad galin qofka hadduu khalad galo waa buraya xorriyaddu waa buraysaa tusaale haddaan kuu soo qaado compoundkan adiga iskale haddii nin soo galo oo yiraahdo maqaayadan anaa oo soo dhex istaago ama uu yiraahdo maqalkaan fariisanaya waxa laga yaabaa boolis ugu yeerto sharciga Puntland waxaa ku cad hogaamiye dhaqameedyada doorkooda iyo karaamadooda iyo cidda ay wax u qabanayaan iyo dhexdhexaadinta iyo shaqadooda clear ma jirto Puntland meel ay ku qoran tahay nabadoon baa arrinta Puntland looga dambeynaya waagii hore ismaday ahaayeen laakiin hadda waxa qaylinaya waa nabadoonno way ismadii xilligii hore oo ismada Puntland ay marjac ahaayeen waa laga soo gudbay
karaamadooda way leeyihiin dastuurka puntland wuu caddaynayaa waxa ay mudan yihiin way ku qoran tahay laakiin nabadoon reer buu nabadoon u yahay laakiin puntland nabadoon uma wixii dhibaataa inuu kala shaqeeyo amniga way qoran tahay marka muhiimaddu waxa weeye nabadoonku haddii uu lahaa xasaanad lahaa oo xorriyad lahaa inuu yidhahdo puntland baan shir u qabanaya anaa le wax laga weydiinaya inagaas weydiinayna ma sax baa mise waa khalad waa khalad marka haddii wax khalada dowladda qabatay inuu eedayo inaysan ahayn baan u malaynaya anugu asalaamu calaykum wasiir soo dhowow haddana sidii markii hore taba mataqaanaa aan ku bilownay waxaan u malaynayaa haddeer topican ku jirno inuu yahay topicii ugu mataqaanaa xasaassanaa dadkeenaan qurbaha jooga oo arkay dimuqraadiyaddu say u shaqayso iyo sida dowladdu ay u shaqayso su-aalo badan baan idin qabnaa dowladda puntland su-aalaha ugu horeeya aan qabnaa waxaa ka mid ah 14 sano kadib dowladda puntland inaysan maxkamad sare lahayn waa wax unacceptable oo aan qofna qaadan karin haddana waxaa la isku haystaa constitutional crisis way tahay qodobada aad ku qorteen lifaaqa haddaan maxkamaddii jirinin oo qof walba suuraba u qaaday wey wax fasiri kara male taas waa su-aal weeyo maxay u dhici weyday dadka micnaha le waxay aaminsan yihiin constitutionka inay ka horeysan maxkamadda ku shaqayn lahayd constitutionka waa mid weeye midda labaad waxaad tirahdeen waxaan ka gudbaynaa 14 sano wixii aan kusoo shaqaynaynay oo shaqeeyey si fiican u shaqeeyey puntland ka shaqeeyey aysan ahaanin wax lagu wada qanacsan yahay laakiin wax shaqeeyey ba ahaayeen waxaan u gudbaynaa dimuqraadiyad oo dadkeena meeshaan jooga ka dharagsanaa wax easy inaysan ahayn 200 sano aan baraadisgareynayo waddanka haddeer joogno ilaa haddeer waa la isku haystaa crisiska ka dhalan kara maxaad ugu tala gasheen idinku haddaad dowladda tihiin taas waxaan raacinayaa markaa meediyada ka hadlaysiin waxaad inta badan la hadashaan dadka oo aad dhahdaan waddanka ha burburinina laakiin dhinaca kale inay ahaatay ahayd dowladdu iyadu inay mas-uul tahay oo laga rabo waddanka hadduu burburo iyagu inay mas-uul ka tahay in la ogaado very important ba ahayd 50 sano kadib soomaaliya maanaan filaynin qof hadlay oo isaga opinionkiisa ku hadlay inuu criminal yahay maanaan filayn waxaan filaynay dowladdu inay tolerance leedahay oo dadkeeda dhagaysato marka hawlahaasaan rabnaa guudina waa maasanta bismillahi raxmaan raxiim haddaan ku hormaro maxkamadda sare horta runtii wax walba mar bay abuurmaan barnaamijka maxkamadda sare wuu socdaa dastuurka puntlandna meel weyn bay kaga jirtaa asaaskeediina wuu already wuu bilaabmay waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan in loo magacaabo way jira hadda dad shaqeeya laakiin official ah weli uma shaqaynin waxaa la rajaynayaa xisbiyadu marka ay dhaqan galaan doorashooyinka ka horba in maxkamadda sare rasmi lagu dhawaaqo taas on the process bay ku jirtaa midda kalena waxa weeye haddaan tii u dambaysa kusoo noqdo qofka opinionkiisa wuu dhiiban karaa laakiin haddii waxa uu ka hadlaya ay kharuujo mawduuc yihiin haddana uu ku celceliyo inta laba laga qaado wax diidaya inaysan jirin baan u malaynaya midda kalena haddii aad idinku qurbaha joogtaan oo aad aragteen caalamku sida u dhaqmayo iyo sida maaragtay wax loo kala hagayo marnaba kama suuroobi karto soomaaliya oo xorriyaddana qaadatay 40 sano ka hor 50 sano ka hor iyo waddan 300 sano xor ahaa aqoontii iyo wax walba iyo dhaqaalihiina adduunka ugu badan inaan kombeer garayno wax suuragal ama laga yaabaa heerka maanta maraykan joogo 200 sano ka bacdi dee soomaaliya ay nabad ahaato inaan soo gaarno marka waa iska butooqsanaynaa oo iska soconaynaa noogu dulqaata insha allah tacaala cabdi xaaji cabdullaahi magaciga leeyahay waxaan ku weydiinayaa su'aal hadda afkaaga aan kala baxay aan rabana adkuuli inaan ku weydiiyo ninkan uu ka dhawaajiyey oo ah tan maxkamadda sare meeshii male baatay istil lama asaasin oo waa process baa lagu jiraa haddayna waxaad ka dhawaajisay hadal ah cuqaasha ama odayaasha ama isimadu kuma leh boos siyaasadda marka jirta puntland haddii ay hadda waddankii waxaa ka jirana waa la soconnaa su-aalkana waa ii dibataan marka ka jawaabta taas
yaa dadka kala saaraya marka ma dowladda hawsha iska wadanaysa oo say sharciga hadda aad noo sheegtay oo aanu ka warqabnana oo lagu ansixiyey baa waddan ku soconaya oo dadka hadda hadlaya ama qolyaha mucaaradka ama gobollada qaarkood jooga oo hadlaya sheekadooda waxba kama jiraan baad leedahay mise meela isula noqonayaan baad noo sheegaysaa oo kale mise dowladda go-aankeeda gaaraysa baad leedahay oo say ku tala gashay oo sharciga hadda lagu ansixiyey weli aan maxkamadda sare lahayn mise meel kale noo sheegi kardhaa oo hadda odayaashii meesha laga saaray simadaha aad ba umahadsan tahay horta runtii arrinta maxkamadda sare in la sameeyo sharci wey dastuurkuna waa ku jirtaa dastuurkuna waa ku jirtaa tan haddii wax dhacaan xaggee loo noqonayaa dee puntland sharci bay leedahay dastuur rasmiyay leedahay isimada qulwad kama marna oo uu sheegayaa dastuurku haddii xaaladdu xumaato in isimada loo baahan yahay haddii amni darra timaado in isimada loo baahan yahay laakiin xilligan oo kale waxaa laga yaabaa inay deg deg tahay in la yihahdo isimaha loo yeero sababtaa sharciga waa dhaqan galay wuu shaqaynayaa xisbiyadii waa la furay waa la diiwaan geliyey way shaqaynayaan shil baa maalinba loo qabanayaa dhibaato muuqata oo hadda ismada looga baahan yahay ama tootale ma jirto marka sharcigiina wuu noo samaysan yahay oo aan kumeel gaar ahayn oo rasmi ah oo kumeel gaarnimadii puntland way ka baxday soomaaliya aan ka bixin bay ka baxday kumeel gaarnimadii marka qofka muwaadinka oo reer puntland way horta sharciga raaca sidaan ka warqabnana sharciga puntland waxaa lagu saleeyey diinta islaamka inagoo islaam baan nahay qodob kasta oo puntland leedahay hadduusan waafiqin shariica islaamka ma la qaadanayo marka inagoo islaam oo sharciga islaamka haysana oo dastuur rasmiya haysana in aan wax aan jirin raadino inagay khalad nagu noqonaysaa marka sharciga aan raacno haddii sharcigu wax khalada ka soo baxaan maxkamadda sare hala aado waa la samaynayaa haddii maxkamadda sare qaban weydo markaasa odayaal loo baahanaya laakiin kow sharciga inaan raacno wixii sharcigu ku ogol yahay diyaar baan kula wuxuu sharcigu ii ogol yahay ii ogolow wuxuu ka ogol ku ogolaanaya waa ka bax waxaa ii raaca taas waa si fiican baan ku dhegeysto si fiican baan u fahmay waxaa ii raaca hadda waxaan dareemaynaa hadda qolahayga qurbo joogta anugu dadka gobolka waddanka jooga waddanka waxaan jecelnahay horumarkiisa ag joognay in waddanku tallaabsado sida inkastoo uusan meelahan oo kale uusan gaarayn laakiinse dhib kasta oo timaada inaanu ka qayb qaadano amaba aanu dhinaca positifeka u badan wax la isku raaco waxaad moodaa hadda labada gobollada qaarkaasi u badan yihiin labada gobol u waaweyn sida mudug iyo gobolka karkaarliyaada iyo gobollada qaarkood badankooda inay qaylo badan ka yeeriso oo qaarkoodba ay taagan yihiinba ay leeyihiin dowladda waqtigeedii waxaaba ka dhiman 5 maalmoodba waxaan moodaa halka crisis bilaa inuu ka soo muuqdo haddaan la iska inatraynin kole aanay taladeeda say ila tahay crisis badan oo niman badan oo siyaasiyiina oo muuqdo fiijarisa oo la garan karo qaarkood ay ka hadlaan raadiyaasha adduunka ama puntland dhexdeeda ay joogaan dowladduna ay leedahay waxaanu hirgelinay marka intee in la-eg bay noqon kardhaa arrintaas sida lagu xallin karaa waa ka baxay puntland oo dhan hadda xiisad ka taagan ma jirto laakiin labada gobol hadda uu carabaabay mudug iyo karkaar way wax jira waa runtii markii horena su-aalaan ka jawaabay ba ahayd oo odhanaysa laba qolaa meesha loolan ka jira qolo aaminsan sharci baan samaysanay sharciga aan ku dhaqanno iyo qolo aaminsan sharciga ma rabnay sidii hore noogu daaya marka waxaa laga yaabaa inaan ku fogaada ma rabo waxaa laga yaabaa reer qardho iyo reer gaalkac inay leeyihiin tii hore noogu badisaa marka insha allahu tacaala waxba xumaan maayaan sharcigaa qof walba khayrka ugu jiraa inaan raacnaa khayrka ugu jiraa waxaan dhihi lahaa qof walba oo reer puntland oo sharciga raaca ayaa khayrka ugu jiraa oo ugu badinaysaa runtii waxaana xaqiiq ah oo sharciga puntland qoraya in sharcigu uu ka sareeyo qof walba oo qof kasta ka sareeyo madaxweynaha iyo shacabka iyo isimka cid walba inuu ka sareeyo isagu ayna tahay in lagu dhaqmo marka haddaan sharciga raacno waxba naga xumaanay lakin inta aan sharciga ka leexanayno ba wax naga xumaanayaan waxaa leenahay marka nabaga sharciga diidan ayaa wax xumaynaya inta sharciga ku dhegan waxba ma xumaynayaan marka waxaan leenahay ha isa saxeen inta maaragtay aan leenahay sharciga diidan ha isa saxeen baan dhihi karnaa asalaamu calaykum waxaa la yidhaha cabdiqaadir saciid xirsi puntland days baan ah xisbiga cusubna waa ka mid ahay oo isku xisbi baan aniga adugu marka waxaan jeclaan lahaa in loo nasteexeeyo oo dowladdu awood ayadaa u leh wax alla wixii maaragtay inay qaato mas-uuliyad badan sabir badan waxaan ka aragnaa tviyada niman qoryo wata oo dhaaranayo laahi inay maalintaas dhaafeen waxa in sabir loo yeesho
oo dulqaad loo yeesho dadku waa dadkii marka xisbiga la yidhaahdo horseed anuu hadda su-aal ku weydiin maayo waa dardaaran xisbiga horseed iyo xisbiyada kale in loo suubiyo wax la yidhaahdo waxaa jira doorasho committee doorashooyinka ah dadkan si u qancaan oo meel walba maaragtay haddii ay hadda ma garanayaan ayagu dadka guddiga uu madaxda ka yahay ninka la yidhaahdo shimbiralaaye waa hadhowta wuxuu noqonayaa kan ugu weyn oo dadka kala gurhaya in loogu daro xisbiyada mucaaradka la yidhaahdo 2 nin keensada idinkoo isku mid ah ama 3 nin oo committeega loogu daro si ay u qancaan oo wax walba sirta hoose xataa ay baqayaan leeyahay waan la aftuubaya hadhowta sheeko kala imaanis in la ballaariyo arrintaas oo wax loogu daro committeegaas maadaama midna baarlamaanka ka yimaaday midna dowladda madaxweynuhu doctor cabdiraxmaan farol uu magacaabay ayagana inuu ugu daro asxaabta mucaaradka xaq bay u leeyihiin saan u arko marka puntland dood badan baa lagu su-aalay wax badan baan aada ugu faraxsanahay warbixintaana siisay waxaan u arkaya arrintaa in aan loo joojinina hore loo socdo tan ugu wanaagsan waxaa weeye inaan nina loo joojin nin walba hadduu yidhaahdo anaa ma soconayso dad badan baa meesha degan huuja xaq bay u leeyihiin doorashadana dadku waxay rabaan annagu haddaan qurbaha joogno 1 man vote baan rabnaa ninka aan rabo aan dooranahayo aan jeclahay inaan ugu rido haddaan waayna waa waaye laakiin lixdii odayaashu soo xulahayeen dadka ma anfacayso dowladdana naga gaarsiiy madaxweynena naga gaarsiiy anuu ega dardaaran su-aal ma qabo waana mahadsantaha saacatul wasiir sidaan ka warqabno komishinka hadda jira oo sida u sheegay baarlamaanka iyo madaxweynaha soo doortay laakiin waa ku meel gaar waay maalinta ay yimaadaan la doorto consularska iyo waxa la yidhaahdo baarlamaanka lasoo doorto totally way dhacayaan waa ku meel gaar waxaa la dooran doonaa commission ka kooban xisbiyada siyaasadeed 3 xisbiya soo bixi doona dad matala iyo dad shakhsi ama labo ka yimaada xukuumadda markaas la doorto unbaa shaqayn doona marka wax walwala oo laga qabo totally ma jirto insha Allah taala xisbiga hadda wadanka ka taliya oo aad ku jirtid dhaqaalaha uu kaabeenka ku sameeyo waa dhaqaalihii Puntland maaha akoonka shacabka in aad ku ooleysan haddana madaxweynihii xilka mar labada ugu soo noqotaan marka mucaaradkana inay dhaqaale inay helaan ay ku kaabegareeyaan oo budget la siiyo oo ayna budget aad samaysataan laakiin akoonkii dadka iyo canshuurtii dadka inay xisbi ku samaystaan baabuurtii xafiisadii waxaasoo dhan inaad ku maalgelisaan aad tirahdaan anigu waxaan nahay xisbigii waddanka laakiin maxaa isticmaalaysaa gaarigii dhaqaalihii wixii oo dhan dee qofkii kula tartamayo waa kala dheeraysan tahay marka waa inaad aad fiirisaan bismillahi raxmaan raxiim horta runtii waa su-aal aan ku faraxsanahay in la weydiiyo sababto ah waxaa meesha ka soo xoogaa lu ahay haddii aan in yar dib u noqdo markii xisbiga horseed la sameynayey lacag baa laga rabay xisbiyada $7,500 ah haddaan runta idin sheego lacagtaas waxaa qaaraantay oo bixiyey dadkii memberska ahaa 209 qof ayaa kow aasaasiyaal u ahaa oo dadkii xukuumadda ku jiray markaas aniga hadda leedala hadlaya $200 baa laga qaaday oo jeebkii aan ka bixiyey oo maxaa ku yidhahdaa xisbiga dadkii lagu furaya bil walba waxaan bixiyaa lacagta lagu socodsiinayo xafiiska ururka qof kasta oo maaragtay ururka ka mid ah waxaa laga qaadaa bil walba lacag baa laga qaadaa joogto ah oo lagu socodsiinayo maxaan ku yidhahdaa xafiiska ka shaqaynaya arrimaha ururka marka waxaan idin caddaynayaa tuhunka ah dowladdu waxay qaadanaysaa lacagtii shacabka wax ka jira ma jiraan anaa idin caddaynaya anaa lacagta bixiyey anaa bil walba laga qaadaa ka eedlaadaan dhayaa taas wax ka jira ma jiraan insha Allah السلام عليكم مرات بان كو ويدينيا سؤاشا ادي هدا ka hadlaysay baan rabaa inaan gadaal ugu noqdo Saleemaano waxa tiri isimada Puntland ma soo dhaxgali karaan oo waxay raaceen sharciyadii hore haddana waxa tiri hadii loo baahdo
oo xaaladdu xumaato isimada ayaa la yuus gareyn doona nacam loo yeeraya maxaa ka u malaynaysaa halkaas arrintaas marka haddii ma haddaba aad ka saarteen oo sharci cusub iyo xisbiya aad bilowdeen haddana haddii xaaladdu xumaato oo u baahan doontaan marka dowladda maxay ka dhahaysaa taa asalaamu calaykum aad baa sacdi u mahadsan tahay runtii xeerka ayaa qeexaya doorka isimada waxa weeye kow inay heshiisiyaan oo nabad ka dhaliyaan beelaha walaalaha ah ee wada degan puntland haddii dhibaato ka dhexdhacdo in la karaameeyo isimada waa sharciga puntland bay ka qoran tahay waxaa kaloo sharciga puntland ka qoran in isimadu si karaamadoodu ay joogto u noqoto aysan ku dhex milmin mucaaradka iyo muxaafidka iyo siyaasadda iyo ururada ay ku dhex milmin sababtoo ah isimku waa qof laga rabo caadilnimo hadduu mucaarad noqdo dhinac buu luminaya hadduu muxaafid noqdo dhinac buu luminaya si uusan midna marka qolana eed aysan uga imaanin oo sharaftiisa u dhowrnaato sharciga puntland wuxuu leeyahay isimku inuu arrimaha puntland dhexdhexaad ka noqdo isimku waa inuu wax ka qabtaa maadaama ay markii horeba loo doortay haddii khilaafaad uu ka dhex yimaado beelaha puntland waxaa kaloo intaa qodobka u darayaa haddii ammaanka puntland khalkhal galo isimada puntland waa loo yeerayaa marka sharciga qoriga maaha anugu waxaan keenay meesha keenay maaha iyo dhalinyarada iyo khiyaarta iyo waxgaradka gabadha walaashay saacadi iyo dhammaan markan aan idin leeyahay asalaamu calaykum wax yar baan oranayaa dabeedna su-aal baan soo jeedsanayaa oraahdan oranayaa waxay tahay waxaa la yidhi sharciga iyo dastuurka wax ka sarreeya ma jiro waxaa lagu xukumayaa waddanka sharciga iyo dastuurka puntland u yaalla haddii saas la yidhi oo qof walbana xuquuqdiisii uu helay isimadii ama boqorradii ama islaamnadii ama garabweyntii la yiri halkaasay ka soo geli karaan ama xubintaasay ku leeyihiin sharciga iyo markii loo baahdo waana inay ka fogaadaaneen ama muxaafid ama mucaarad wax haray ma jiraan bay aniga ila tahay oo qof walba xuquuqdiisa iyo wuxuu yahay waa u cadda justi waxa weeye inuu qofku ilaaliyo waxa uu xaq u leeyahay iyo wixii isaga xaq loogu leeyahay وسان أفهم هذا خلدنا هي وحباي أوران كرتان أوكي ساسو أي تايبا وحلا يري ديمقراطية بالجارية وحلا جد بيا قابك قبيل كل لحدن كحلو جد دورين شري حسبية الله سمينا يا تذكي بالله صوب بدقي جدي دور شوين يو مارت حسبية دي شروطه هذه يوحول بالسين وحنا من يقدر وحيده إنه سامح يو أي راعيا دستور حسبية السمية حسبي له وجهري السمية هرسيد بوها جالو سير أدوك وكتر سنتهاي وهذا رد النور شتى وأنا كم أصلاً تسيد أنا أقول قحدي وسؤاله لجا ويدي أما ولا الله يقارك ذيك ويدي يعني خرج كحسبك يصير أنا أقول عدي سي هذا واحد يقول مقالة إن حسب جهري إن هرسيدها إلا عشان حسب يوكلي وده كقسم اسمه سبب نقول إسا حدر يضع حرمين ديوان جلنتي حسبياش لحسب 160 حسب لحسب حدر أي ديوان قشينين شروطه هو الريب بحيين ولا عمل كلا صار صدقنا كصوب بحيتون إن واحد وطن كان لقوم مراني ما ملاي أنا ويهاي دستور كبنتلان كل جماعة سكور حسنا قابل الله ذا عم الدجموين كبنتلان وميل بلارن واحد شرتولي أن حسبيه لقى قدر واقد أما لقى ديوان قلي أسباب الشراء أو جود أو حاجة ما ركتي سداس قليا معارضة أو شيء جاي مارت الدولة ده وقت كده ماضي الشيء جاي هدير مدد يكرر وحلا الشيء جاي هذا واحد جودي سؤال حقوق قفك وليه ودنك كلية قفك وان هنا هديه كل حد جدبه ودنك شرعي سيد دستور كيسة إلا الحقوق بالقولية يسون حقوق بالليل هدو حد كيسير له في وعوية ما أنت إنك أمريكا كرولك تشوف شرعي وكبقاية واحد هاي إنه حرمه هذه الحراي كوي شرعي كوكتبي كوي تشوفه مدو يقربه كركار أو ضدك ضبك كشداية وشرعي كهري مناي ويجوا حلوة قبل واحد ميدا كله حسبية دي قبل ذا يدقوين كأفرن هذه ديوان جرينتي حرنتي سي قبل ذا يدقوين كأن هاي أباهن إنه يولي حسب فرتان تيهرن كفايدة سنواي سوى رقم يسانيا aad baa u mahadsantahay runtii waa su-aal runtii aad muhiim u ah runtii waxaan dhihi karnaa wax walba waqti bay leeyihin qof la yidhi bishii ramadaan baa kuu soo gashay hadduu sugo oo maalintii ramadaan dhammaatay sooma ka warrama waa arrin adagba ma suuroobayso 3 bilood ka hor baa la iclaamiyay in xisbiya la furto warqadihii la qeybiyey anugu xataa waan soo qaaday
systemka xisbiyada lagu furanayay qoraaladii sharciga waa soo qaaday waxaan ugu talagalay haddii qurbaha joogaan dadkan ku jiro inaan tuso aan siiyo runtii wayna fududayd laakiin hadda kadib waxa weeye waa dhammaatay marka la jiifiyaano bannaan meesha inaan ka dhigno fawdal ay noqoto lama baahna ninkii sheekhayo intuu yidhi usha taagay usha la buuxiyo war waa sacayo si waa jiifiya haddana baasho haddaan dhahno sharciga marna aan taagno marna aan jiifino innagaas qaribayna marka waxaan dhihi lahaa jaaniskooda ha sugteen 6 urur baa soo baxay hadda weli xisbiga lama dhihi karo 6 urur baa soo baxay 6da urur baa hadda wejiga labaad u gudbaya 3 baa ka soo baxaysa 3daas xisbi qaran noqonaysa inay sanadka 4 sano mar la doorto waa suuragal inay sharci baa loo sameynaya marka waxaan leenahay dadka gafay inay xilligii ay ku habbooneed xisbi samaystaan iyagoo diyaarsan oo khaladaadka dhacay ka faa'iidaystanaya xilliga u soo martay ka faa'iidaystaan ma dhihi karna wassalaamu calaykum sida siyaasadda haddeer ka socota puntland u socoto hadda anagu dad community aan negative aan ku badanna waxyaaba tira badan baa qabatay horta waxaan rabaa inaan dowladda u hambalyeeyo inay constitution baasisay for the first time very important way inay micno u yeeshay federaalkii soomaaliya dowlad inay ka dhalato iyo waxyaaba tira badan oo kale waan haddeer meesha kusoo koobi karin laakiin haddeer waa inaad ogaataan waxaa la gelay seasonkii siyaasadda waa annaga israfayna haddeer waxa weeye waa inaan annaga kala shaqaysan dad tira badan oo reer puntland waxay aaminsan yihiin xisbiga horseed inuusan si xaqa u maamulaynin dowladda horta number 1 markuu ugu horeyso dowlad ba ahaydeen haddana somehow waxaad isu bedesheen xisbi walaalkay wuxuu ka sharqamiyey dhaqaalaha dowladda oo shacabka iyo idinka taa xisbiga aad tihiin see lagu kala soocayaa waxaa noo sheegtay jira annagu lacag baan contribution u samaynaa laakiin isna intaas keliyada waddankii oo dhan baad haysataan baabuurtii baa haysataan xafiisyadii baa haysataan istaambadii baa haysataan everything else baa haysataan ogow haddana maxkamadii ma jirto idinka idin cayimaysa idinkaa maxkamadii haddana marka mana rabtaan inaad debate ka furtaan waxaa leedihin sideedaa lagu qaadanayaa wax kasta oo xitaa waxaad inkirsantihiin in waddanku haddeer political crisis ku jiro oo qaylinayo baa inkirsantihiin haddaad dowladtihiin waxyaabaha dadka dictatorshipka lagu gartana waxaa ka mid ah anugu dictator baa tihin ma dhahayo laakiin dabeecad character baa jira characterku waxa weeye ma qiyaasi karo outcome-ka soo socda qofkaas waad arkaysaan haddeer waxa ka dhacay Egypt isagoo fadhiyaa loo yimid ninkii la oran jiray xusni mubaarak qadaafi micnaheedu ma ahayn inay saas rabeen micnaheedu waxay fahmi waayeen waxa soo socda marka annagu haddeer feeling baan leenahay waa arkaynaa gobollada waddanka wax ka socda dadka qurbaha jooga waxa ka socda idinkiina waa inkiraysaan 100% ma jiraan dadka mudaharaada ay anaga jecel yihiin baa leediin marka waxaan rabnaa goormaa bilaabaysiin inaad dadka engage garaysaan oo la hadashaan oo aad public soo istaagtaan oo tiraadaan dis waxaa jira rabna in laga hadlo thank you aad baa u mahadsan tahay runtii waxaa moodaa gudaha waxa ka jira waxa dibadda ka jira in kala duwan yihiin maamaha habeen dhaweyd aan ku maamaarayo inaan soo qaato maalin maalmaha ka mid ah ayaanu meel biibtaa fadhiya baa nin shaaba meel ka cabeeyey nin baa meel idhow fadhiyey tuu soo dulkay bay soo ag fadhiistay runtii ma garanayn markaasuu wuxuu yidhi niyahu ayaantii halkaan hawshii oo mishin ka dhacay halkaas ayaantii hawshii halkaan ka dhacday waxaa la yidhi hebel baa ka dambeeyey ka waran wallahi warkama hayaan ka waran buu yidhi hebel waxay rabeen inay saas dhacdaho hawshaasi timaadaho taasina saa isku bedesho mishinkaasa loo dan lahay ka waran in adigu madad ka dambe baarayaasha ka mid tahay hawlahan madad ka shaqeeya oo wax baaraa ka mid tahay see waxaan ka ogaad maya waa qof walba wax qarsoon maba ahaba haddii in waxaasoo dhan banaanka la soo dhigo oo qofkan mishinkii waxa uu damacsan yahay iyo waxa isku bedelaysa iyo wuxuu riwaayad aan daawanayna maaha waxay u baahan tala iyo aqoon bay u baahan tahay waxaan ka keentaniyo adigu wuxuu igu wareertay akhirka wuxuu yidhi wallahi niman odayaal waaweyn oo siyaasiyiin aan ku sheekaysanayay marka waxaan u maleynayaa odayaashii mishinkaa sameynaya inay sheekeeyaan u malaynaya marka runtii puntland wax ka jira ma jiraan xaaladdu waa caadi alxamdulilah wax dhibaataa ma jiraan runtii laakiin idinka xawaadir muuqda weydiiyo mid siyaasadda maaha laakiin waa haddana wax la xiriira wey waxaa yani waktigeedii ba hadda la joogaa doorashadii sidii waxaan u malaynayaa looga gudbay
systemkii hore oo dastuurka hadda maaragtay oo doorashooyinka hadda loo gudbaayo sida aanu warar ku maqlaynay waxaana aynu wada ogsoonahay kulligeen oo dhan in yani doorasho marka la yidhaahdo waddan loo baas garaynayo ama degaan inay wax aad u dhib badan ay tahay oo tirakoob deegaankii iyo maaragtay xuduudihii waxa maaragtay degmooyinkii iyo gobolladii iyo wax oo dhan la cayimo tirakoob la suubiyo yani hawlo fara badan bay u baahan tahay oo waxyaalaha ku saabsan waxaan ogsoonahay oo taas markaan sii raacinaya inay jiraan deegaano puntland ka tirsan oo weli ka maqan meesha oo qaar puntland somaliland ay gacanta ku hayso qaarna ay gacanta ku hayaan khaatuma marka waana deegaan ballaaran oo dhinaca kale deegaanka maxaan ku yidhahdaa nugaal waxaan lehay sanaag iyadana waa sidoo kale oo dee sanaag oo dhan waa ogsoonaa in yani in badan ay maaragtay puntland xaggeeda soo jirto laakiin inba iyadana aan la tegi karin oo dad kale gacanta ay ku hayaan sida magaalada dee caasimadda ah oo ceerigaab ay ka mid tahay ilaa deegaan ka mid tahay la kalamgaraynayo oo puntland kalamgaraynaysa marka sidee bay u suuragelaysaa in maxaan ku idhahdaa doorashooyin ay uga dhacaan dhulkaas iyadoo ayna lama horaan tahay aan u baahannahay oo khasab ay noqoto inay doorashooyin ka dhacaan oo ay ka mid noqdaan reer puntland bay ka mid yihiin sidee bay u dhici karaysaa in waxaasoo dhan la islaalo suuragal waa weyba jirtaaba in maamulka puntland gobollo meelo ka mid ah ay adag tahay in doorashooyin ka dhacaan laakiin waxaa wax walbaba lagu iloobi karayaa waxaa la samayn doonaa guddi doorashooyin ah shuruuc baa loo samaynayaa qaabka doorashooyinka iyo sida meelaha aan la tegi karin go-aan looga qaadanayo waxay ku xiran tahay guddiga doorashooyinka sida ay u maareeyaan iyo sharciga ka soo saaraan marka waxaan aaminsanahay waxba nagama xumaanayaan kolleyba dariiqi loogu talagalo baa la marayaa anna hadda dee kamama jawaabi kara sababtaa sharcigiina ima hor yaallo welina guddigii sharciga samayn lahaa lama diyaarin marka inaan waxba naga xumaanin baan aaminsanahay insha allahu tacaala go-aankeeda iyo qaabkii loo samayn lahaa aan ka warsugno shuruucda loo sameeyo insha allahu tacala mahadsan waa ku salaama mar labaad su-aasheeda waxay daba joogtaa arrintii ahayd deegaanada ka maqan maamulka puntland waxaa tiri dhinaca somalilan waxbaa ku maqan khaatuma waxbaa ku maqan hadda maamulka puntland sida dowladda federaalka hadda u yiraahdeen somalilan wadahadal baan noo socdo wax wadahadal ama heshiis ama aad isla gasheen ama aad rajaynaysaan ama aad maaragtay wax procedurkeeda kugu jira miyuu jiraa had jirtaan sida maamulka khaatuma ama somalilan runtii somalilan waa soomaali khaatumana waa reer puntland federaalkana waa dowladdeennii naga dhexaysay maamulka puntland isagaaba wax ka dhisay federaalka wixii uu uga baahnaana sharciga ku qoranta marka wada hadal hadda aan puntland uga baahan tahay federaalka oo negotiation ah in sharciga la fuliyo kiis uga bannaan ma jiro somalilan iyo puntland hadda dhibaato ka dhexayso weyn ma jirto deegaano ka dhexeeya way jiraan oo laisku haysto laakiin hore uga jawaabay oo shacabka degan bay ku xiran tahay inaan shacabkaa dhibo loo geysana waa mas-uuliyad kolle puntland saaran marka dee hadda wax somalilan puntland ay wada hadal uga baahan tahay oo dhehayso waxa aan ka wada hadalno miiska ma saarna laakiin kolleba intaan ka ogahay waxaa laga yaabaa in waxyaaba aan ogahay ay jiraan baa laga yaabaa laakiin inta aan ogahay puntland iyo somalilan hadda wada hadal u socda ama ishuyaal taagan oo in laga wada hadla ay taagan tahay ma ogi anugu federaalkana dee puntland iyadaa wax ka dhistayba waxay uga baahnaydna sharciga ku qoran tahay sharcigan loo fuliyo unbay puntland u baahan tahay waa mahadsantahay asalaamu calaykum mar labaad jalawasiir waa ku soo dhaweynayaa laba su-aalood oo baan wax kaa weydiin lahaa midda ugu horeysa waxa waaye wax badan baad qabateen oo fiican daa dowladda aad tihiin oo aad u qabateen puntland iyo horumarka iyo sidai aad u dadaasheen waxaa u malaysaa maybe inay tahay maskaxdayda ama dad badan ay qabaan in xoogaa aad ka gaabiseen waxyaalaha badan aad qabateen oo fiican inaydaan dadka u sheegin ama aydaan ka gadin maadaama la gelayo seasonkii doorashada oo
dadka aydan engage garayn sidii cabdullaahiba u sheegay midda labaad waxa waaye dad fara badan oo reer puntland ayaa qurbaha degan sida maraykanka canada yurubiyaanka adduunka intiisa kale waxaa malaysaa iyadana inaa xoogaa ka gaabinaysaan oo hal ninoo wasiiro sidaadoo kale yimaada oo mar la hadla maaha inaydan haysan xafiisyo dadka la xiriira ama dadka wixii update gareeya ama dadka maaragtay wasiir qaabilsan qurba joogta markasta maarag dadka la xiriiro yiraahdo dalkii halkaasuu marayaa arrintu halkaasay maraysaa halkaasaa la geedi socodka dimuqraadiga halkaasuu marayaa dadweynihii halkaasay marayaan tuulooyinkii halkaasaa la gaarsiiyey wax walba inkastoo si fiican noogu jawaabtay aan noogu warbixisay anigu waxaan kula talin lahaa xisbiga horseed ka mid baan ahay dadka taageerayaashiisa ka mid maaha laakiin waxaan dhihi lahaa inay dadka waxa ay qabteen oo fiican oo runtii la oran karo waa wax horumar dalka gaarsiin kara inay dadka gaarsiiyaan oo sheegaan oo engage gareeyaan oo sida hadda meelaha laga hadlayo gaalkacyo iyo qardho iyo intay hor fariistaan wasiir ku xigeenada agaasimayaashu intay tagaan dadka la hadlaan oo sheegaan waxa ay dadku dad wax badan baysan waxa laga yaabaa dadku inaysan dareensanayn oo xagga dimuqraadiyadda shacabka in la wacyi geliyo loo tago lala hadlo idaacadaha laga hadlo internetyada laga hadlo waa ka baxay haddaan ku hormaro wacyigelinta bulshada iyo way socotaa runtii oo hadda waxaa la furayaa idaacad iyo t v puntland ay leedahay oo cid kasta oo timaada iyo madaxweyne kastoo yimaada uu dadka warka ku gaarsiiyo insha allah in sida u dhaqsaha badan loo furaa rajeynaynaa maamulkaana la bilaabay oo keenay waa weliba waa website aad iyo aad maaragtay waa idaacad t v oo international oo aad iyo aad weyn waay taas insha allahu tacala waxaan rajeynaya waxba naga xumaan tan kale ah wakiilada iyo wasiirada dibadda qaabilsan puntland wasiiraha dibadda u jooga sidaa ka warqabtaana puntland diaspora forum meel walba xafiis bay ku leedahay iyaan ku xisaabtamayna hadday hawshooda gabeen noo sheega insha allahu tacala kuwa kalaan keenaynaya marka kolley way jiraan oo puntland diaspora forum xafiiskeeda intaa waa la hadalhayaa iyadaanu shaqadaa ku ognaa inay dadka wacyi geliyaan haddaan in yar dib ugu soo noqdo jaaliyadda reer puntland halka fadhida maamulka aad baan idin dhaliilaa runtii weliba anugu aad baan idin dhaliilaya haddaan waqti jaanis ka faa'iidaysto ma hayno ilaa iyo hadda dhowr iyo 20 sana qurbaha joogteen waxbaa baranayseen waxaan idinka filaynay wixii aad barateen inaad noo soo celisaan hadday khibrad ahaan lahayd iyo hadday aqoon lahaan lahayd iyo hadday injineer ahaan lahayd iyo hadday business ahaan lahayd noo keentaan baan idinka sugaynay laakiin idinka waxay noqotay su-aasha ka jawaabayay oo nimanka siyaasiyiinta warka idin soo buufinayay inaad ku ekaataan marka insha allahu tacaala haddaynaan idinku qaban waxaagaya ma jiraan waxqabta markaan wax qabanno wax qabataan annaga wax qaban karayna markaan labadeena wax qabanno ayaa shacabku wax fahmi karayaan laakiin inta annagu isku mashquulsanay waxba ma hagaagayaan aad baa u mahadsantiin daawadayaal barnaamijkan idinkaga imaanaya Somali TV maanta waxaa suurtageliyay Lakeview Hall ee magaalada Minneapolis maamulkeeda Sacdiyo barnaamijkan oo ay ka soo qayb galeen Somali community ee ka soo jeeda Puntland waxaa kaloo barnaamijkan marti ku ahaa oo isna su'aal ka dhiibtay website-ka Amara News ee isaguna ah website-yada Soomaalida kamid ah oo ka socda Danjir Cabdullaahi barnaamijkan waxaa soo qaban qaabiyay Somali TV halka aad ka daawanaysaan daawadayaal waa Somali TV waxa kaloo aan halkan idinka sheegayaa in uu jiro website aan caalamka ku leenahay meel kasta oo aad joogto haddii ay ku dhaafaan barnaamijyada Somali TV oo aad kala socon karto meel kasta oo aad ku sugan tahay caalamka waa Salaam News waxaad kaloo kala socon kartaa meel kasta oo aad ku sugan tahay caalamka isna Somalia Express Facebook isaguna waa Somali TV Facebook daawadayaal barnaamijkii maantay waan ku hadlaynaa arrimaha Puntland oo marti nagu ahaa wasiir dowladda deegaanka waa dalxiiska iyo deegaanka ee Puntland Saleebaan Maxamuud Saciid Doodaadi loo yaqaano oo isagu marti ku ah magaalada Minneapolis dhawaana ka yimi Soomaaliya ee Puntland barnaamijkan way soo qaban qaabiyeen bahda Somali TV waa anigu Caawil Nuur Shiraac Maxamuud Cali Xuseen iyo Siyaasi Ciise Saalax iyo Maxamed Talyaani inta ayaan ku soo gabagabeynaa inta aan dib dam ugu kulmayno barnaamijkan la mid ah waa anigu Caawil oo leh dhamaantii iyo ka qaybgalayaashii barnaamijka nabadgelyo amaana Allah is arag dambe oo xiiso leh wad maasantiin idinkuna dhamaantiin
Bye.